kulankani oo lagu qabtay hoolka Nuura ayaa waxaa soo qaban qaabiyay xafiiska hidaha iyo tacliinta ee safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, waxaana ka soo qayb galay madaxda safaaradda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo howlo shaqo u jooga dalkani Koonfur Afrika, culimo Soomaaliyeed, ganacsato iyo haweenka kala socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Kulankan ayaa ujeedkiisii ahaa sidii loo heli lahaa hal dallad oo ay ku midaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo weliba sidii loo heli lahaa xarumo dhallaanka Soomaaliyeed lagu baro afka hooyo. Waxa muhiimaddu ay tahay walaalayaal, inteena iyadoo annagoo wada dhiban ba haddana kala dhibadan, sidee inteena dhiban oo aan hadli karin oo dhibaatadu gaartay jidharba gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliyeed. Waxaa dhici karta jidkaas lagu soo dhibaatooyin ay la soo kulmeen. Waxaa dhici karta inaysan la sheer garayn karin cid kasta. Waxaa aniga ku faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed qaar badan fasqulka intaan la fariisto qaxwada la cabo inay sheekooyin badan ii sheegeen. Sheekooyinkaas way idhibeen, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ogaaday sababtu tahay waa wax jira. Haddaan iska indhasaabo waxba ima tarayso, kolley gadaal bay nooga soo baxaysa. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Soomaaliyeed inay nagu taageeraan shirkeena markaan tahay dumarka, inaan ummadda saalax u qabanno, gacmooda jiri waxa u gooyaan, ragguna ay nagu taageeraan. Sheikh Yuusuf Xuseen iyo Sheikh Cali Wajiis oo labaduba ka mid ah culimada u diinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kaalinta haweenka ay ku leeyihiin arrimaha qoyska iyo sida diinta Islaamka ay u siisay ahmiyadda weyn. Soomaalida door weyn ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin, weligood ma ku lahaayeen diinta Islaamka. Waxa weeye gabdhuhu waa mujtamac nuskiis, waa shaqaa'iqu rijaal sida Nabigu yiri sallallahu calayhi wasallam. Diinta Islaamku aad bay u qiimeysay dowrkooda. Qur-aanka waxaa ka mid a suurada suuratu nisa, suuratu rijaal qur-aanku ma jirto, suuradda ragga kuma jirto, laakiin suuradda haweenka ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muujinayaa qiimahooda, markaasuu suuraddan oo suurada ku dhadheer ka mid ah magacooda siiyey. Richard oo isagu ka mid ahaa marti sharafka kana socday hay-adda Main Action ayaa isaguna ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed sida firfircoon ay u qayb qaataana kobcinta qoyska. Xildhibaan sareeda Cabdalla ayaa haweenka ka soo qayb galay ku guubaabisay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa qabiil horta wax oo idin taraay malaha, wax la xoogay waa idinka, wax walaalkeed la dilay waa idinka, wax wiilkeeda la dilay waa idinka. Inaad ku guubaabisaan cunugaas inta daroogada la siiyay dadka dilay, haddana la sheegayo isaga dib loo tooganayo, labadiiba madaxdeena waa kaa dhimatay, cunugiina waa kaa dhimatay. Xildhibaan Cabdisamid Maxamed Maxamuud oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeelgaarka ahayd, haddana ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, ayaa dhankiisii tacsi u diray xildhibaanadii dhowaan dhagarqabayaasha ku dileen magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kalena u mahadceliyay safaaradda Soomaaliyeed oo kulankani soo qaban qaabisay. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka uu marayo, waxa uuna sidoo kale haweenka kula dardaarmay inay midoobaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaga culayska saaran waa ka duwan yahay culayska ragga saaran. Xabadii la rido ee qof ku dhacda gabar Soomaaliyeed bay taabanaysaa, ama ha noqdo wiilkeeda ha noqdo, ama odageeda ha noqdo, ama aabeed ha noqdo, ama walaalkeed ha noqdo, meelna uu ka maysan. U qaybsanaha hay-adaha iyo tacliinta safaaradda Cabdi Xalane ayaa isna khudbad kooban ka jeediyey. Waxaan doonayaa waxa weeye waa gabdha Soomaaliyeed waan qoys lahayn, number one note down, gabdha Soomaaliyeed oon qoys lahayn, qabiil usa lahayn, no. Gabdha Soomaaliyeed oan injo oo meel ugu xirnay. Ugu dambeyntii, Ismaaciil Cabdalla Soomana, xogayaha koowaad ee safaaradda oo isna ka hadlay madasha kulankani, ayaa ballan qaaday inay safaaradda si buuxda ula shaqeyn doonto haweenka Soomaaliyeed ee dalkani. Albaabkeenu waa furan yahay. Safaaradda waxa iskale waa idinka number one, waa ummadda Soomaaliyeed, waa ubadkeenna. Waxaadna soo wici kartaan saacad kastoo u baahan tihiin. Waxaana ballan qaaday inaa dhaliisha hore inay dib u arki doonno haddii Ilaah yiraahdo. Idinkana gacan isa siiya, annagana gacan na siiya, isku duwnayna xuquuqdeena aan u raadsanna. Kulankan ayaa hor udhac u ah kulamo ay wado safaaradda, kuwaasoo lagu dardargelinayo wada shaqeynta safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.